salaadinta cuqaasha ugaasyada iyo weliba guddida guud ee gar adag ee beelaha dega bariga gobolka togdheer, bariga gobolka saaxil, galbeedka gobolka sanaag iyo weliba gobolka saraar oo shir jaraa'id maanta ku qabtay hotel city plaza ee magaalada burco ayaa taageeray hambalyeeyeena safarkii madaxweynaha somaliland uu ku tegey waddanka guinea ee galbeedka afrika. waxaa kaloo ay salaadiintani fariin adag u direen dowladda soomaaliya iyagoona madaxweynaha soomaaliya farmaajo ugu baaqay inuu ka noqdo go-aanka ka fog soomaalinimada iyo weliba darisnimada waa siday sheegeene. waxaana ka mid ahaa hadalladii kala duwanaa ee madax dhaqameedka maamulka xamar waxa weeye farmaajo waabaad handatee sidaad mooday maaha ha wixii laguu diray maaha inaad somalilan eedaheeda untaa taabato eedna ma leh. somalilan waxay waa dowlad dhaqaaqdada oo waxqabsatay adiguna qaraxii xamar baad maamuli kari weyde oo ka damin kari weyde markaasaad somalilan u doonay eed awal waxaanu lahayn laba dowladood oo darisa noqda odayga laakiin hawshaadii waad gabtay aflagaadada ka bax tan waa dhaqaaqday somalilan baa laya dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa dadka aad meesha ku ooday qaraxa ku marisay somalilan ku soo dar haddaad tala u baahan tahay. waxaanu marka hore hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa arrimaha uu madaxweynaha qaranku ku maqan yahay iyo safarada aanu isleenahay waxtar badan bay somalilan u leeyihiin. reer somalilanna waxaanu leenahay maanta meel xasaasiyaan joognaa mucaarad iyo maxaafid iyaan loo kala hadhin qarannimada ilaalinteeda iyo inaynu cod dheer ku hadalno sidaynu somalilan inaynu meel uga soo wada jeedno qadiyaddeenna iyo goonisutaageenna. ayaamahan ugu dambeysay shalay ugu dambeysay wasiirkooda khaarijigu wiigan malaa laba jeer mise saddex jeer buu shir jaraa'id qabtay mar walbana waxay ahayd maaga somalilan iyo go-doominteeda iyo inuu shalayto safiiradii caalamka ku yidhaahdo cid somalilan kalama xidhiidhi kartaan iyo colaytan halkii ahayd dadka soomaalida markay leeyihiin soomaaliya waa mid dee khasab laguma midoobo. lixdankii raggii ku dagaalamay inaynu soomaaliya iyo somalilan laysku daro ayaan lambarwanka ahaa maxay ahayd toy dagaal baan u galay walaal baanu ka dhiganaynay inaanu walaalka iyo isugu horayno annagu aanu gallo shuruud la-aan u gallo. wixii ka dhacay waa la ogaa intii ka dambaysayna wixii somalilan ku dhacay waa la ogyahay. baaqigii ugu dambeeyey markii aanu idinka go-nay ee aanu dagaal iyo dhibaato idinka go-nay wixii ka dambeeyey waxaanu jeclayn inaad haddii waxaasu dhaceen aad walaalnimadeennii aad soo celisaan. maanta nimaanan walaallo ahayn baan walaallo ahay, idinka walaalma aynu yihiin. waxaan jeclahay aan doonaynaa somalilan sida idinka go-day idinku soo noqon mayso, xoogna haddaad istaawisaan diyaar baanu u nahay, walaalnimona diyaar baanu u nahay, nabadgelyo diyaar baanu u nahay. waxaan ku xujinayaa dowladda guinea oo casuumad karaamo leh oo sharaf leh iyo soo dhoweyn qiimo leh u samaysay wafdiga somalilan ee madaxweynuhu hogaaminayo oo si heer qarana u soo dhoweysay, diyaarado helikoptera ku qaaday, waxyaabaha laga muraara dilaacayna ay tahay waxyaabaha ay guini samaysay. waxaanu leenaa aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad hawsha halkaa gaarsiisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. qolada soomaaliya waxaan leeyahay madaxweynihii maaha ugu horreeyey ee sidan loo soo dhoweeyey cunso bix siilaanyaa ka horreeyey, daahir riyaala ka horreeyey, carab baa laysarkay, afrikaan baa laysarkay, yurubiyan baa laysarkay. prime ministerka ingiriiska number 10 Downing Street bay madaxweyne siilaanye isku arkeen oo ay wada fadhiisteen prime ministerka ingiriiska, maydaan diidin. wasiirkooda khaarijigay sarkeen, amiirka kuweyt ee boqorka kaabay sarkeen, cid aanay sarkin ma jirin oo aan hore loo kulmin. waxaan maanta idin mudayn nagu garan mayno. waxaan buugaadinaynaa madaxweynaha oo u ambabaxay safar qarannimo ee shacabka soomaaliya walaalaanu nahay, walaaltinima naga dhaxaysa, cadowtinima nagama dhaxayso. maamulka farmaajo laakiin wuu isku keendirayaa, wuuna qaribayaa. waxaanu leenahay maamulka farmaajo cidda la doonayo inay saxdo wixii aan soomaali dhaqaynin cadowtinimada abuuraya tii hore wax ku daraya, cidda laga doonayo inay ka hadasho waxa weeye shacabka Muqdisho. isku wada raacsannahay
annagoo afar taag gobol ee la sheegay ka soo kala jeedna saaxil iyo saraar iyo sanaag iyo togdheer inaanu taageersannahay oo taageero buuxda aanu siinayno mudane madaxweyne Muuse Biix Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland hawsha wanaagsan uu soo qabtay inaanu barbar taagannahay sidii loo kala goyna waa looga haddaanu kala goonay annagu soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo wixii dadka dhexeey meesha kamaanu saarin soomaalidana iyo dadka shacabkaana waxba u geysan mayno waxna odhan mayno maamulka xamar ee uu farmaajo madaxda ka yahay wuxuu wadaa wixii hore loo eeday mahad cali goodir star tv burco